anu reer galmudug waxaan ku oran lahaa maanta dowladnimada yar oo la sameynayo meesha laga sameynayo lacag haddii dowladdu kayso isku dayda inay qof soo saarato lacagta qaata qof kalena doorta qofka adiga danta idin ah doorta waxaa soo haray xisbada mucaaradka xisbada mucaaradka waxaa laga rabaa keliya inaysan nacayb samayn haddii qof muxaafada xataa laakiin berimaa uu doorashada tago uu guuleysto iyadoon dowladdu aysan wadan hadduu guuleysto waa in lala shaqeeyo isagana maaragtay laakiin waa in la hubiyaa inaysan maaragtay dowladdu markaas dad siyaasadeed oo mustaqbalka aysan ka lahayn oo uu yahay ninkaanu qof dowladda ka tirsanay laakiin go-aansaday inuu tartamo arrintaasuna ay rabto arrin rabta ay tahay arrin in la suga u baahan ay tahay marka aragti aan qabo waxa waaye xisbiyada mucaaradka mar kastaa inaysan mucaaradin cidda meesha ka soo baxda waayo aragti aan qabo waxaa ka mid a sidoo kale haddii xataa mid dowladdu rabto soo baxa xataa in xisbiyada mucaaradku ay si aada u qurux badan ugu hambalyeeyaan waxaa laga yaabaa 5 months kadib 5 bilood kadib inuu iska diyo mucaaradka raacaaba laga yaabaa marka waxaan qaba ana aragti aan qabo waxa waaye in dadkaas meesha jooga doorashadooda si wanaagsan oo qurux badan looga wada qaybgalo oo calool fiyaabi leh oo aada u qurux badan ciidanka soomaaliyeedee maanta meeshaa la geeyay ama ha ahdan boliis xamar laga qaaday ama ciidanka deegaanka ha ahdan ama kuwa ahlusunnada ha ahdan waxaan iyagana kula tali lahay waajibaa ida saaran adigu qof uma shaqaysaan waxaad u shaqaysaan qaranka soomaaliyaad u shaqaysaan maadaama aad qaranka soomaaliya u shaqaysana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si bersonaliya uguma shaqaysid adi waxaad u shaqaysaa qaranka soomaaliyeed markay doorashadu noqoto haddii reer galmudug isku dayaan inay qofkay rabaan doortaan ciidanka adigoo ahaa qasbina qofkay rabaan reer galmudug ha doortaan markay doortaana adiguna ku taageera maadaama aad maaragtay dalkan aad sumcad iyo mustaqbal aad ka rabtaan haddii dalka aadan askartii waddanka tihiin haddaadan sumcad ka rabinina waxay joogaysaa maalin kasta jugjug meeshaadi joog ay joogaysaa laakiin dadka deegaanka hadday go-aansadaan inay qof wanaagsan doortaan waa inaad ciidankii soomaaliyeedaa tihiin adigu shaatiga iyo xidigta iyo calanka garabkaaga bidix ku dhegan uguma dhegana shaqsi madaxweyne hadda jooga ama ra-iisul wasaare hadda jooga wuxuu ugu dhegan yahay jiritaanka ummadda soomaaliyeed oo laga soo bilaabo 1943 SYL maalintii la aasaasay ilaa yowmina hada oo hadda aan joogno wixii dad qiimo leh oo geesiyaala ay naftooda iyo maalkooda kusoo bixiyeen in qarannimada ummadda soomaaliyeed la badbaadiyo oo aan qof loogu adeegaynin waa ujeedada maaragtay ugu muhiimsan ciidanka marka arrintaasaan iyagana aan dhihi lahaa inay sameeyaan arrintaas aadka u quruxda badan leh